Bismillah, assalamu alaikum. Kusoo dhawaada lecture-kan. Hore waxaan usoo qaadanay addition iyo subtraction. Maanta waxaan bilaabaynaa multiplication. Multiplication-ka inta aan la bilaabin waxaa ardayga la baraa table lagu magacaabo multiplication table. Table-kaasi multiplication table-ka ah ardayga wuxuu ka caawinayaa labada number ee isku hoos qoran isku dhufo haddii la dhaho inuu isku dhufto. Haddaba multiplication table-ka waa table-kan oo ay ku wada qoran yihiin nambarada intooda badan loo isticmaalo isku dhufashada godadka. Waxay ka bilaabanayaan saa ujeedid waa 1 ilaa iyo 12. Waxa soo baxayo arday kastana waxaa laga rabaa inuu table-kan xifdiyo. Arday aanan table-kan xifdisanayn isku dhufasho haddii loo qoro labada number oo kale ka shaqeey haddii la dhaho way ku adkaanay. Marka xifdisan tahay aad ay u fududahay wax kastoo isku dhufo lagu dhaho in aad si fudud aaga shaqeyso. Maanta waxaan ku bilaabaynaa we start with the easiest multiplication table to remember. Oo 1 ayaan ka bilaabaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa table-ka isku dhufashada ee multiplication table-ka midka ugu fudud ayaan ku bilaabaynaa waa 1. Tiro haddii lagu dhufto 1. Any number multiplied by 1 is that number. Number kasta oo hal lagu dhufto waa isla numberkaas, isla tiradii ayaa kuu soo baxayso. Waxaad xasuusanaya haddana sidoo kale 0. Tira kasta oo lagu dhufto ayadana 0 waxaa kuu soo baxayso 0. 0 meeshii lagu dhufto way baabi'isaa. haddaba halkaas waxaa ka ogaatay 0 haddii number lagu dhufto in ay 0 soo baxayso. eber haddii tiro lagu dhuftana isla tiradii in ay soo baxayso. qaybaha kale ee teebalada sida 2 3 4 5 marka aan gaarno ilaa 12 tirada oo lagu dhufanayo 0 la soo qori doono maxaa yeelay waxaan casharkan ku ogaanay in wax haddii 0 lagu dhufto 0 ay soo baxayso. even xitaa hal xasuuso tira haddii hal lagu dhufto isla tiradii la inay soo baxayso. adoo taasi og hal xifdismaba ka rabta. laakiin maanta maadaama table-ka 12 number ayada mid ugu fudud ay tahay waan ku bilaabaynaa waan sheegaynaa waana kana multiplication trig table of 1 tan trig xitaa kuma jirto laakiin iska sheegaynaa 1 times 0 0. Any number multiplied by 1 is that number. Waa kana 1 waxaa lagu dhuftay 0 0 soo baxayso. 1 times 1 is 1. 1 times 2 is 2. 1 times 3 is 3. 1 times 4 is 4. 1 times 5 is 5. 1 times 6 is 6. 1 times 7 is 7. 1 times 8 is 8. 1 times 9 is 9. 1 times 10 is 10. waa kana waa table-ka waan table-ku noogu horeeyo table-ka kale ee ku xiga ila socda mahadsanidin.